gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland ka raali geliyay arintii ka dhacday golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu xuseen xildhibaanada golaha wakiiladu ay bilaabi doonaan shaqadoodii caadiga ahayd saxaafadda madaxbanaan ee dawladda ay joogta labadaba ee wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay raato golaha hawshii ka dhacday in runtu waxay ahayd arin nasiib darro oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir gudoonka ee dhamaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golaha ka kooban yahay ee waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kala abay kamid tahay in khilaaf uu yimaado aragtida sharciga la isku khilaafo ee golaha dhinacbi iska taagtay aragtii sharci oo golaha taalay waana arrimaha uu dastuurku u jideynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo taas uunbayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaalay taasay ku salaysnayd waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhamaato waxa yimid uun oo runtii dheeraadka waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyn jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacan dhex martay si badanna loo dhameystirayay in ciidamada amniga qoladii u joogtay golaha ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ciidanka u gudbiyeen taasayna ciidankii kale ee booliisku ku yimaadeen waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa golo xasaasi ah waa golihi xeer dejinta ee dalka saameyntiisu leeyahay markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna isfaham xumadii iyo iyadoo aan la isogeyn oo aanu jirin wax maaragtay communication oo u dhexeeyay labada golo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay runtii gudoomiye ahaan iyo shir gudoon ahaanna aada baan uga xunnahay waxaan runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horreeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay aada iyo aada baan uga xunnahay waxayna ahayd uun keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba ilaalinayaan iyagana inay aanay dhicin meel uuntuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacana loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn kareeyey laakiin arrintaas waxay uu ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyaha hawlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalay waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhib ahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana ma raanaan ogolayn raallina aanaan ka ahayn dhiirigelinaynin runtii taasaan u muujinay iyona intaa in la-eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ahay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ahay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn waxay u socdeen ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay marka intaa aan rabay inaan muujiyo waxay ahayd in ay un isfaham waagaasi dhacay laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii ay yihiin kuwii amnigayga u xilsaaraa ilaalintooda iyo dhowristooda naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada labada state-ka halka fadhiya ka mid yihiin ama shir gudoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aan si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ahiin dad xasaanad leh dhowrsoon qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadila oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho laakiin wixii isfaham xumo ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray amniga cid baa iskale ciidanka booliis baa iskale
يجانا مسؤولية دهله وحي كله جلها إيه هو شخص عطر جلها إسكاله إن وحنا الربا عدبا وضحير يسأينا أنا عدي أنا إسكاري كرنا إنا أنا إسكارين وودد ده ده إن عمر رقلو والباء عمر تبلو به إن شاء الله أنت أمر كان كجود به بوقي جلها كده عي وسيد عندي شيء وده بعدها جلها شيء كم يتهاي إن اللي سكوا خلافه أركت شرعي هل بقى نظن وارج يعني صاحبه أنتي شخصها وحود حمران قول أهان قعنت عن إسوس عري واحد بقى تاجر كودنا صحافة ديلا هادلين واحد بقى هاد الدحيح اللي مشكرو إن لقوم ركلا خلق قيب سنة حزب نوال لقوم ركلا قيب سنة كلية وحي أهيد وحي إسكو خلافه أركت بيا أركت ده أنا وشرع جي الله دري وقفبه وسي وجهي تفاسير تي هذا الشرع بين أكو كلا بحيان قروه إن عد بقولين السنة مشكرو حمان قولها دحت على رمي شرتو بومبونين كلا رمي شرتو وأون إنتاس قولها هوشي هوليه قولهنا أوحي نحدو ذي علينا قوله يسقى لما يسريه أو سوى نكسر لما يسريه شقوين كسي عادي جاهد تودي جاهنا يسقى أصور نقرية أو قوله كصور نقرية إنتاس صوم بيا هيد مركو حن تجعل هاي عد كستو أهل إنتا كسم يسي أما بومبون يسي أما إن لقي يا أبو إري حك وقبا هنا يدو دون يسي إري حك هشو واحد عين تاسي هاي هل ما نسكو أركتيس كديري قرر هالك فرست قرر حاجة تكتي خس يرجع عن هذا اللي يرد عي يسفه بوي جاس مركي هور الصود حك لي يقول هذا أمني قلنا ضبع ضين يسوي حليان قليه هل ما نظر يجور بقطع أي قاب كل وجه جوابين أنت عصوم بيا هاي مركها وش هالك هالك سكون ما تي وحمد محمد عبد الله شكال تي في هرجيسة.